diyaaradan ayaa markii hore magaalada muqdisho ka qaaday gargaar caafimaad oo dawladda federaalka soomaaliya ay ugu talagashay isbitaalada magaalooyinka laascaanood garoowe iyo galkacyo oo lagula tacaalayo inta badan dadkii ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay deegaanka dhumaya gobolka sool oo u dhexeeya beelo walaalo ah waxaana la socday wasiiro xildhibaano iyo siyaasiyiin uu hogaaminayay wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee soomaaliya cabdulaahi bidhaan warsame 22 ruux oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay deegaanka dhumay oo xaaladooda aad u culus tahay ayay ka soo qaaday diyaaradda magaalooyinka garoowe iyo galkacyo xubno wasiir ah oo ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda wasiir dowlaha maaliyadda dowladda federaalka soomaaliya xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugnaa garoonka diyaaradaha markii ay soo degtay diyaaraddii waday dhaawacyadii laga keenay deegaanka dhumay ee gobolka sool waxaana ay la tageen ilaa isbitaalka X Digfeer oo xaaladooda lagula tacaalayo cabdullaahi bidhaan warsame wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda federaalka soomaaliya oo wafdiga hogaaminayay ayaa warbaahinta qaranka uga waramay gurmadka dowladda dhexe iyo dhaawacyada lasoo gaarsiiyey caasimadda soomaaliya ee muqdisho waxaan hadda soo gaadhnay garoonka muqdisho maanta waxaanu aadnay inaanu u baxnay magaalada garoowe iyo galkacyo oo aan ugu baxnay gurmad dadkii ku soo dhaawacmay ama ku tabaaloobay colaadihii ka dhacay gobolka sool dhowrkii maalmood la soo dhaafay waxaanu qaadnay dawo ay ugu deeqeen madaxda sare ee dowladda federaalka ah oo aanu geynay magaalada gaalkacyo waxaanu halkaa ka soo qaadnay garoowe iyo gaalkacyo dhaawac ugu jira waa aada u liita iyo kuwa xoogaa ladladan waxaanu soo qaadnay 22 qof way jirjiran yihiin qaarkood qaar way liitaan waxaa garoonka noogu yimi ambalaasyo ay soo diyaariyeen isbitaalkaas orduqaan iyo shaqaalihiisa aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa dadkii iska xilqaamay in markaan airbootka nimi ay noo diyaariyeen ambalaasyadii iyo wixii lagu qaadi lahaa dadkaas dhaawacmay dowladda federaalka soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa xal u helidda dagaal beeleedkii ka dhacay deegaanka dhumay ee gobolka sool oo dad badani ay ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen iyadoo dhaawacyadana xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaalada magaalooyinka muqdisho hargeysa laascaanood garoowe iyo gaalkacyo cabdishakuur cali axmed warbaahinta qaranka muqdisho